Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse ayaa maanta xilka u kala wareejiyey isuduwihii hore ee wasaaradda diinta iyo waqafta gobolka Sanaag, Sheikh Cabdullaahi Cabdalle, iyo sidoo kale isuduwaha cusub ee dhowaan xilkaasi loo soo magacaabay Sheikh Saciid Axmed Warsame. Waxaana munaasabadani kooban oo ka qabsoontay xafiiska barasaabka gobolka Sanaag kasoo qayb galay qaar ka mid ah isuduwayaasha gobolka iyo sidoo kale badiba culimada diinta waaweyn ee gobolka. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse. Xilow fadhina xil wareejintii isuduwaha diinta iyo waqafta gobolka Sanaag ku soo dhaweynayno isuduwaha cusub ee Saciid Axmed Warsame, isla markaana ku soo gootigeynayno isuduwihii ugu weynaa isuduwayaasha Sheikh Cabdullaahi. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa muddadii uu joogay, sifihii wanaagsanaa uu ku shaqaynayey. Waxaan u soo dhaweynayaa Saciid oo nin dhalinyaro ah, insha allah wasaaraduna wasaarad muhiima qarankana u ah. Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah isuduwayaasha gobolka iyo culimo diinta. Isuduwihii hore ee waxa weeye Cabdullaahi Cabdalla Carhaale, min mas-uul oo waayeela oo waxa weeye tii odaytinimo iyo tii waayeeltinimo iyo tii mas-uuliyad ba isku hayay ee waxa weeye qaranka u hayay. Ilaahay subxaanahu watacaala wixii uu qabtay ee khayr iyo wanaag u hayay intii miisaanka xasanadka allah ugu daro. Waxaan isna soo dhaweynayaa isuduwaha cusub Saciid Axmed Warsame, Sheikh Saciid Axmed Warsame oo xilka waxa weeye loo dhiibay. Aad baan usoo dhaweynayaa, waana u ducaynaynaa. Waxaynu isku nimi munaasabad aynu xilka loogu kala wareejinayo labada isuduwe. Isuduweheennii hore aynu sii sagootiyeyno, u ducaynayno, isuduwaha cusubna waa soo dhaweynaynaa, waana la shaqaynaynaa Ilaahay idankii. Isuduwihii hore horta waynu sii sakootiyeynaa, dee intii uu shaqaynayey Ilaah ka abaalmariyo. Si fiicanna waa u shaqayn jiro, nin odaya buu ahaa runtii oo dad isku wad lehoo. Saciidna waxaynu u rajaynaynaa insha allah, waa nin dhalinyaro aho, dee inuu wax badan insha allahu dee uu xallin doono. Waa u ducaynaynaa sidaa laga dhawaajiyey isuduwaheennii hore oo ayeelka ahaa, muddo soo waday, meel fiican wax soo gaadhsiiyey. Isuduwaheenna cusubna waxaynu uga rajaynaynaa Ilaah idankii inuu halkii kasii amba qaado meel wanaagsanna geeyo insha allahu tacaala. Munaasabadan oo aad xil wareejin laba isuduwe aynu kala wareejinayno, aad iyo aad baynu u sagootiyeynaa maxamed Cabdullaahi Cabdalla Carhaale oo muddo badan soo shaqeeyey, sidoo kale waa soo dhaweynaa Saciid Axmed oo isuduwa cusub ah. Aad iyo aad baan ula shaqeynaa insha allahu tacaala. Waxaynu maanta markhaanti ka nahay dhammaanteen oo aynu xilka u kala wareejinaynaa isuduwe hore Cabdullaahi Cabdalla Carhaale iyo Saciid Axmed Warsame. Marka ugu horreysa Cabdullaahi Cabdalla Carhaale, waxaan leenahay aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay intii aad ummadda usoo shaqaysay. Saciidna waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay u fududeeyo. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey mas-uuliyiinta xilalka la kala wareegaya. Gudoomiye, waxaan ku qanacsanahay xilkan aan wareejinayo. Waxaan maanta oo taariikhdu tahay 2022 bisha sagaalaad, bisha labaad 2019-keeda, waxaan isuduwe kugu wareejiyey xilkii wasaaradda ee aan anigu hayay. Hadalkayga waxaan ugu horreysiinayaa Ilaahay baa mahad leh horta marka koowaad. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa wasiirka diinta iyo awqaafta ee wasiir Cabdirasaaq Xuseen Cali oo ii gartay in markaasi waxa weeyaan xilkan uu iigmo markaasi waxa weeyaan uu ii magacaabo. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa isuduwihii hore Sheikh Cabdullaahi Cabdalla Carhaale oo shaqada markaasi waxa weeyaan in badan soo hayay xilkiina igu wareejiyey. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa gudoomiyaha gobolka oo hawsha runtii noo fudaydiyey markaasi waxa weeyaan xilkiina noo kala wareejiyey. Mar afraad waxaan u mahadnaqayaa kulli mahadnaqun arrinteedu weeye ummadda iyo bulshada nooc kastoo ay tahay, reer ceer gaabo ee aadka u qiimaha badan, xilka iyo mas-uuliyaddana runtii si fiican iigu soo dhaweeyey. Meel kastoo ay tahayna runtii iiga soo hambaliyeyey. Waxaan leeyahay waxa ii soo raacisaan hawsha xilka culus aan qaaday, kulan xil qaad, in Ilaahay subxaanahu watacaala ii soo fudaydiyo. Cabdiraxmaan Cawl Cilmi Bataash, Telefishinka CBA, Ahirgaab.